wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal kii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada sc kaatuuma iyo maamulka somalilan muuse biixi oo amray duulaankiisa aaga kala duwan ciidamo iyo gaadiid dagaal oo horla uu ku soo daabulayo deegaano kala duwan ciidamadii ugu badnaa s c khaatuuma hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade howlgallo culus oo maalintii labaad ka socda gobolka hiiraan xaruntii diiwaangelinta kooxda al-shabaab oo duqaymo culus lagu burburiyey xogta dhallinyaro soomaaliya oo si qasaba loogu daray ciidamada dalka ruushka guri ku yaalla degmada jilib oo gantaallo lagu dhuftay iyo faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay nouciyada iyo qiimaha diyaaradaha iyo taangiyada ee soomaaliya iibsan karto si ay kaga adkaato kooxda al-shabaab amiirka qadar oo go'aan ka gaaray aqoonsiga safiirnimada doodishe iyo ciidamo hor leh oo israa'iil looga dilay dagaalka ka socda magaalada kaza qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baramijawareedkeena daawadayaal intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada mugusaf biir daawad haddiitay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad marweliba halkan kala socta wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadii ugu badnaa iska horfadhiyaan ciidamada c c qhaatuumaya maamulka somalilan ayaa ku soo waramaya in deegaanadaasi ay ka socdaan abaabul dagaal kii ugu cuslaa ay wadaan labada dhinac deegaanada ay sida weyn isugu horfadhiyaan ciidamada c c qhaatuumaya maamulka somalilan ee deegaanka oogiya sidoo kale duleedka deegaanka boqdharkeyn ayaa lagu soo waramayaa in caawa laga dareemaya abaabul dagaal iyo dhadhaqaaqyo aada u culus wararkii ugu dambeeyey ee kiimaariya dhanka maamulka somalilan ayaa ku soo warramaya in ciidamo horle iyo gaadii dagaal markaasi lagu soo daabulayo deegaanada oogiye sidoo kale duuleedka deegaanka boqorharkeyn loo yaqaano xogo culus ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi uu qorshaynayo in uu duulaan ku soo qaado aaga kala duwan oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac xogo laga helayay dhanka maamulka somalilan ayaa sheegaya in muuse bix oo si weyn arrintan uuga shaqaynayey isagaoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanaya dhaqanka qaar ka mid a beelaha kala duwan ee maamulka somalilan iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ee maamulka somalilan waxaana uu wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay ku soo waramayaan in lagu soo bandhigay ciidamo horle iyo gaadiid dagaal oo laga soo daabulayo deegaano kamid a maamulka somalilan kuwaasi oo lagu arkayo aaga kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen dhanka s c khatuma mid ka mid a saraakiisha ciidamada sc khatumaan la xirinay ayaa sheegay inay heleen xogta ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda dhanka maamulka somalilan ciidamadii ugu badnaa s c khaatuma hubka culus iyo gaadiidka dagaalna in gebi ahaanba ay markaasi jareen marinadii kala duwanaa ee dhanka iyo deegaanada gobolka sool soo aadaya ee ka imaanaya dhanka maamulka somalilan sidoo kalena heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalkan in ciidamada c c kaatumo ay xilligan fariisimo ka samaysteen agag hor leh oo ku aadan xuduudda maamulka khaatumo uu la wadaago maamulka somalilan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya e jiidaha hore ayaana kusoo waramaya in caawa xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaasi iyadao ay dhadhaqaaqyo iska soo horjeedo ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid a aagaga ay iska warfadhiyaan ciidamada labada dhinac iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in deegaanada qaar oo isku warfadhiyaan ciidamada qaarkood ay ka barakaceen dadkii deganaa iyagoo ka cabsi qaba qaarkood in halkaasi uu dagaal culusi ku dhex maro labada dhinac si kastaba dagaalka u dhaxeeya ciidamada ac c qaatumiye sidoo kale ciidamada maamulka somalilan ayaa ugu dambeysay dagaalkii ciidamada maamulka somalilan lagu jabiyey agagii kala duwanaa ee duleedka magaalada laascaanood afar iyo labaatankii bishii agoosto iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in mar kale muuse biixi uu doonayo damaciisa ku aadan in uu duulaan ku qaado deegaano ka mid ah gobolka sool xilli ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaanada xuduuda maamulka kaatumo dhanka kaleetana ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalintii labaad howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka hiiraan howlgalladan maanta oo ahaa kuwo sifeyna iyo waxaa la arkayey iyadoo ay ku soo bandhigeen ciidamada meydad markaasi kamid ahaa dagaalyanadii kooxda al-shabaab oo yaalla deegaanada howlgallada laga fuliyey deegaanadan ayaa ahaa kuwa shalay kooxda al-shabaab loogu duqeeyey deegaano kala duwan kooxda ayaana saaka halkaasi qaarkood waxay isaga baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen waxaana ciidanka halkaasi ay howlgallo culus ka fuliyeen haraadiga dagaalyanadii kooxda al-shabaab sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xooga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano hilow bacaad oo siddeed kilomiter u jirta magaalada halgan ee gobolka hiiraan waxaana halkaasi lagu sheegay in lagu dilay in ka badan lixdan dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in ciidamada isgarabsanaya ay burburiyeen isla markaana ay cagta mariyeen saldhigyo ay kooxda al-shabaab ku lahayd halkaasi ergeyga madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada macawisleyda cali jeyti cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka ayaa maanta tagay goobihii kooxda al-shabaab lagu duqeeyey iyo deegaano howlgalladan ay ka socdaan <laughs> mas-uuliyiintan ayaa waxaa ay ku bogaadiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyagoo sidoo kale ku booriyey dardargelinta howlgallada kooxda al-shabaab looga xoreynayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka hiiraan si kastaba hiiraan ayaa kamid a meelaha inta badan laga <laughs> saaray dagaalanada kooxda al-shabaab isla markaana kooxdan markaasi laga saaray deegaano ay muddo dheer ka telinayeen oo ka mid ah deegaanada gobolka hiiraan dhanka kalee tanaa wararkaa naga soo gaaraya gobolka baay ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi hoostaga maamulka koonfur galbeed howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysanayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanada kale ah adeegow garaar warta dollar iyo weeley oo ka tirsan gobolka baay ciidamada ayaana howlgalladan khasaaro culus ku gaarsiiya dagaalyaano ka mid ah kooxda al-shabaab وحنا السيدة وكلا يكو بربريين حرومة اي كوحدة لشباب كلا يدال كاسي تليا أرور كافرتني اللحاد قو تيدا سيدة داد قيبت اللحدن هاد عيد مدى حيو حسن آدن محمد حسن تار او الله اللي ورباهين تدولد ايا سي وحنا الشاقين يجب حيو قنكو غارسيين دا قليان دي حسن آدن يا شاعة كا قادي انا عاكتا اينا مكتب كيدي دي وانقلين تا الشباب لشباب ايا sidoo kale waxau intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda ujeedkeeduna uu yahay in ay ku qabsadaan deegaanadaasi si looga sifeeyo kooxda al-shabaab dhanka kale ma jira wax hadal oo kasoo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan waxaana dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid a gobolka baay si kastaba koonfur galbeed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka bilowdaen wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaha kooxda al-shabaab ee loogu xoreynayo deegaanada gobolada shabeellada hoose baay iyo bakool dhanka kaletana mid ka mid ah ardayda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka belaruus ayaa xogo dheeraada ka bixiyey xaalada dhallinyarada soomaaliyeed isugu jiro rag iyo dumar kuwaasi haatan ku dhibaateysan dalalka ruushka balaruus iyo boland wiilkan soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag qaarkoodna lagu daray ciidamada dalka ruushka walaalow meeshaan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan gaar ahaan dalalka ruushka belaruus waxaa ka jira dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo waddankii ka soo cararay iyagoo nolol u soo raadsaday wadamada yurub waxaase ka haysta problem badan dadka ugu badan wax ay ku dhiban yihiin xuduudda belaruus iyo poland ayuu yidhi ardayga soomaaliyeed sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey dadkaasi soomaaliyeed waxaa ku jira rag dumar iyo caruur soomaaliyeed hadda isbitaalada belaruus waxaa yaalla dumar soomaaliyeed oo inta qabowga ka batay lugihii laga jaray waxaa jira kuwo kale oo qaliino ku jira ayuu yihi isagoo ka warbixinaya dhallinyarada soomaaliyeed ee sida qasabka ah loogu daray ciidamada ruushka ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo siddeed ruux kuwaasi uu tilmaamay in loo wado dhanka dalka yukrein si ay ugu dagaalamaan halkaasi sidoo kale waxau hoosta ka, ka xariiqay inay jiraan dhalinyaro kale oo gaaraya lixdan ruux oo ku xiran caasimada moskow iyagana ay suurtogal tahay in lagu daro ciidamada dalka ruushka ugu dambeyn waxauu ku eedeeyey safaaradda soomaaliyeed inay ka gaabisay wax uqabashada dadka soomaaliyeed wuxuuna fariin u diray dowlada federaalka ugu baaqay inay si deg dega ugu soo gurmato dhallinyaradaasi soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya kuwaasi oo doonayay inay taariib ku galaan dalalka waddamada reer yurub dhanka kaleetana dagaalka ka socda magaalada khaze ee u dhexeeya ciidamada yuhuudda isra'el iyo dagaalyanada xamaas ayaa dhalinaya maalinba maalinta ka dambeysa khasaarooyin badan oo labada dhinac soo kala gaaraya ciidamada israa'il ee duulaanka ku qaaday magaalada khaze ayaa la kulmaya khasaarooyin xooggan oo ka soo gaaraya xogaga hubeysan ee xamaas waxaana israa'il la sheegay in khasaarooyinka qaar ay qarinayaan ee ka soo gaaray dagaaladan war ka soo baxay milatariga israa'il ayay ku xaqiijiyeen in dagaal xoogan oo shalay ka dhacay qaybo ka mida magaalada khaze lagu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga yuhuudda militariga israil wararka ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey dhimashada sareeye gaas oo labiy labaatan jir ahaa oo lagu magacaabo saajin iyo sagaal iyo toban sano jir iyo taliyo soddon iyo lix sano jir ahaa waxaana sidoo kale jira askar kale oo dagaalkan dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray ciidamada israa'il ee lagula dilay dagaalka kala dhexeeya kooxda isra'el ayaa gaaraya ilaa ay toddobaatan iyo shan askari waxaana sidoo kale jira khasaarooyin kale oo isra'il ka soo gaaraya duulaanka ay ku qaadeen magaalada khaza